madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa waxa uu bogaadiyey golihiisa wasiirada cusub ee uu ku dhawaaqay isagoona sheegay in waqtiga ay qaadatay oo ka badneyd xilligii loogu talagalay in lagu soo dhiso golo wasiiro ay sabab u noqotay in lasoo yegleelo golo wasiiro oo tayo wanaagsan leh sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdikaari madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in habsaankii yaraa ee jiray ay sidoo kale galmudug gaareen guulo taariikhiya oo galay baal dahaba isagoona madaxweyne axmed kaari sheegay in golaha wasiirada cusub oo soo dhisay ay yihiin kuwa ugu mudnaa ee uu galmudug hoggaan uga dhigay axmed cabdikaari qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug waxa uu ka dalbaday in ay codka kalsoonida sida ugu dhaqsiyaha badan siiyaan golaha wasiirada cusub ee galmudug si loo ambaqaada howlaha loo igmaday mudanayaasha cusub. Habeen wanaagsan dhammaan shacabweynaha reer galmudug meelay joogaanba. Saad ogtihiin ama haddaad dhegaysateen halkan waxaa laga soo saaray ama laga akhriyay liiskii golaha wasiirada xukuumadda cusub ee galmudug. Muddaan soo daahnay ka badan waqtigii ama ka badneyd waqtigii loogu talagalay ama sharciga iyo dastuurka dowladda galmudug uu dhigayey muddadaas waxaan u qaadanay aan ku maqnayn. Saad ogtihiin howlihii muhiimka ahaa ee dhammaystirka ama isu keenidda dhammaan qaybaha kala duwan ee reer galmudug tabashooyinka ama kala duwanaanshuhu ka dhex jiray runtii waxaad ogtihiin inay noo soo qabsoomeen ilaahay fadligiisa howlo waaweyn oo galmudug ugu jira baal dahaba. Intaa kadib caawa waxaan soo magacownay xukuumad adag, tayo leh, hufnaan leh ah runtii labeentii reer galmudug oo aan waxba lagu darayne ay tahay wax cad inay yihiin dadkii ugu habboonaa ama ugu hufnaa ama dhinac walba ugu horreeyey oo magacyadooda iyo aqoontooda aanan halkan sharaxaad badan uga baahnayn. Waa taariikh cusub ayana inay galmudug inaan xubno ama mas-uuliyiin sarsare oon uga maarmi weynay inay galmudug howlaha muhiimka ah horyaalla ka shaqeeyaan inay aqbaleen xilal waaweynay hayeen uga soo tageen galmudug inay ka shaqeeyaan. Dhammaan xubnahaas si guud iyo si gaaraba ugu mahad celinaynaa dadka aan magacownay xubnaha golaha wasiirada cusub ee magacownay kuwa xilka doonayay oo xilka raadinayay oo badna kuwa xilka u baahnaa ayay u badan yihiin ama wada yihiin. Waxaan leenahay waa fursad iyo jaanis ay haystaan ay heleen reer galmudug. Waxaan u rajaynayaa inay shaqadooda iyo wajibaadkooda gutaan oo aan insha allah ku kalsoonahay inay ka soo dhalaali doonaan galmudugna waa cusub u bari doono xagga shaqada. Waxaan baarlamaanka ka dalbanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u meel mariyaan insha allah annagoo og inay duruufo caafimaad iyo cudurro adduunka alakeeyay jiraan soomaaliyana soo gaaray haddana sida ugu suurtagalsan in loo meel mariyo si ay u gutaan howlaha muhiimka ah ee laga maarmaanka ah ee shaqooyinkii iyo wixii hawlihii la qaban lahaa u taagan yihiin in loo meel mariyo. Xukuumadda cusubna waxaan u rajeynayaa guul, horumar iyo inay galmudug meeshay ka sugayso iyo hawshay ka sugayso gaarsiiyaan ilaahay idin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markii ugu horreysay oo golo wasiire maamul goboleed ay ka soo muuqdaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya. Tani waxaa ifafaale ay u tahay biseylka siyaasadeed ee deegaanada galmudug, isla markaasna ay siyaasiyiintu doonayaan
إن أي جرودين كانوا قدان قلمدوك قوليستا محمد عبد القادر زلفا قلمدوك تي في